Daudig eus o do maadaama asxaabti ugu xiran ee badankood aad u jecel yihiin inaan la wadaaga muuqaalo ama jaalanjiyo uu sameynayo mister biis maanta waxaan ku wadaa daawadeyga jaalanjigaan hortaada ka muuqdo oo aan hubay inaad dhammaantiina ka wada heli doontaan oo weliba aad ku qiimeyn doontaan qiimeynta ugu sareyso jaalanjiganna daawadeyga waa mid aad iyo aad u adag wuxuuna mister biis la geli doonaa ninkaan hortaada ka muuqdo kaasoo lagu xujeysan doono xujooyin kala duwan oona aada iyo aad u adag kuwaasoo lagu qasbi doono inuu sameeyo haddii kale uu jaalanjiga ku dhacaayo ujooyinkan wa ilaa iyo ixujadiikan ujaba oo ugu soobax ama uu u sameeyay wuxuu ku guuleysanaya lacag dhan iohadaawadiyga kaftam ma aha ninkan wuxuu hela siee boqo kun oo dolar hadii lixda xujaba oo sideed uga soo baxo ogoona daawadiyga mster bis io ninkaan iskumacusbo oo hadda ka hora jaalanji wadagaleen waxaana guuleysta miser bis micnaha daawadiyga ninkaanaa jaalanjiga ku dhacay maanta haddana mar kale isku soo laabtaen jaalanji kale ee isku day daawd inl dhammaadka in ay la gaarta si a u ogaato guuleystaha saxda ee guud ahaanj aad nagusoo biirin sidoo kalena waa io muhim inaa xogtan yar ila ogaato ma jacshaha inaad bartid xirfadda graphic desin-ka si aad kor u qaadid xirfadaada iyo aqoontaada haddaba ogow websitekan oo ah dugsiya docom wax uu qiimay dhimis ballaaran oo lixdan boqolkiiba ah lagugu sameeyey cooruska graphic desin master class oo aadna ku baran doontid fadhimantaalka graphic desinka sida calar theoriga tepographiga iyo basic tuuliska adhofod shabsiis cooruskanna waa corus bractical ah oo waxaa lagu baran doonaa real project sida social media desinska rint material iyosida loo furfuro tambaleedyada diyaarsan sida mog abiska hadaba daawadeyga kooraskan haddii aad danayneysa iska diiwaan geli websytka dugsiye dcm ee linkiga hoose ee ygoky daawadeyga jaalajiga koowaad waa hadiertaan oo ninkan waxaa lagu dhahaa waa inay ka gudubtaa jaalanjigan si a midka labaad u gudubteed meeshaan dhaladahan lagu soo xiraa asagoo feere qaawan oo waxaa loo sheegaa in boqolaal caara caarooyina loogusoo gelin doono dhalada toban daqiiqana laga raba inuu meesha ku nagaado si jaalanjiga kale uo u gudbo islamarkaana daawadeyga waa loogu shubaa caara aarada meesha ila fira daawdeyga ninkan wu absnyarcaroyinkakorkiiskusoosocda laakiin ugu geysinimo yarna waa iska baarooya master <muchas> biisna ninka hadaloo ku wadaa oo wuxuu rabaa inuu la hadla si afka carocaro ee uugasho laakiin ugu dambeyntii ninkan dadaal uu baxshay waxaa u suurtagelaa inuu ka gudbo wareegan waana loo hambalyahaa ninkan oo waxaalalahaa wareegga labaad isku diyaari wareegga labaad ama xujada labaad ayadana waa tana oo waxay ku saabsan tahay mister biisa ninkan wuxuu saaraa meeshan awjeedin oo wuxuu dhahaa hanala dalaac camal oo kor ha noola qaado waana la qaadaa ilaa iyo laba boqoloo fiid a kor la geynaakadinaia markala geeyey indhaha laga fura oo waxaa la dhahaa waa in aa meeshan ka booddaa si aa jaalanjiga saddexaad ugu gudubto wuxuuna dhahaa ninkaan meeshaan maba u jeedo oo waa meel mugdiya sidee uga boodaa camal isagii mister biisaan cabbaar doodaayaan laakiin wuxuu go'aansanaa inuu ka boodo meesha markuu isku diyaariyana waxaa la dhahaa badhankaas riix si aa meesha uga dhacdo laakiin ninkaan cabaar uu cabsanayoy hal maroo badhanka taabana daawadeyga cabbaar uu ninkan dhulka kusii socdana waxaa u suurta gelay inuu ka gudba jaalanjigan sababtoo ah waxaa qabtay shabaq oo mster biis ugu talogalay ninkan oo loo dhigay habaqana ogow waa shabaq badbaado ah waana loo hambaliyanaa ninkaan asagana dabaaldegoo camirana oo wuxuu ka gudbayay jaalanjigi labaad waxaa la yaabla daawadeyga in ninkaan uu aaminay in meel mugdi ah la dhahay isku tuur kadibna uu iskusoo tuuray wale waa la yaabdaawadeyga waxaa lasoo gaaray jaalanjigi saddexaad ninkaanna markaan waxaa lagu soo xiraa gaarigan awjeediin oo guduudka kadibna waxaa lagu dhahaa adiga iyo gaarigaba waxaanigula tuuri doonaa meeshan warta ah oo waxaa lagaa rabaa inaa soo badbaasato lacag sideed qookun oo doolar oo saaran qaybta gadaale ee gaarigaogonalacagtan waa midda uu qaadan raba haddii guud ahaan jaalanjiga uu kasoo wada baxo ninkan taasoo la micnaaha inta lacaga uu soo badbaadsado keliya u qaadan doonaa ninkaan haddii uu lacagla ku guuleysto guud ahaan jaalanjiga ninkaanna wartaal werida isaga iyo gaarigaba oo islamarka wuxuu bilaabaa inuu isbadbaadiyo uuna jabiya daaqada ugu dhow ee garabkiisa midda ugu darana daawadeyga waxay tahay gaarigan marba mar kusii xigto wuxuu sii aadaa hoos oo lacagta way kasii fogaanee ogow saa u jeedinna ninkaan waxaa u surto gashay inuu daaqada jabiyo uuna soo badbaadsado boqolkii kun ee ugu horreysay wuxuuna keenaa bannaanka uulaaba haddana waxaa u suurta gelaya inuu soo badbaadiyo boqolkii labaad daawadeyga ogow gaariga waa sii socayaa mar walbana ninkaan shaqada kusii dheeraahay sababtoo ah gaari hoos usii socday inaan lacag kasoo badbaadiso waa wax aad iyo aad u adag laakiin ninkaan daawadeyga waxaa u suurta gelaya nasiib wanaag inuu boqolaal aad iy aad u fara badan uu soo badbaadsado uuna bannaanka keeno labadan boqol oo suunka lagu xiran xoogahay ku adkaahay inuu soo furo laakiin mid ka mid uu soo badbaadsaa waxaana hadeer taan tirada guud oo soo badbaadsha ay dhan tahay toddobo wuxuuna ninkaan aada ugu rafaadaa soo hilida boqolki saddeedaad sababto ah gaarigawuu ughoseebiyawuuna kasabraaboqolkaasmarkuu bannaan kusoo baxna ninkan waa loo hambaliyenaa sababto ah wuxuu soo badbaasada tiro aad iyo aad u fiican toobaboqoo kun oo dolaroo soo badbaadsada halka sideed boqol laga rabay lacala hadii guud ahaan jaalanjigana uu ninkaan kuwada guuleysto wuxuu qaadan doonaa todoba boqoloo kun oo dolar oo ma qaadan doona lacagta koobaad ee loosoo ballanqaado oo sideed boqol aheyd daawadeega haddana waa jaalanjiga afraad waxaana ninkan lagu soo dhoweynaa qolkan oo yaalo sanduuq aanan la aqoonin wax dhexdiisa ku jiro waxaana isla marka lagu dhaha waa ina gudahasanuuqaw a lasoo badi laakiin ka hor intaanan gacanta la gelin waa inaa warqadan saxiixdo taasoo caddeyn doonta inaa mas-uul ka ahayn wax kaasoo gaara gacanta ninkaanna soo labalabeyno saxiixa warqada ninkaana isla marka sanduuqu gacanta la gelaa weliba isagoo aad y aad u cabsanaya laakiin daawadeyga nasiib wanaag ninkan wuxuu qabanaa shukulaato uu leeyahay mister biis micnaha daawad miser bis wuxuu ugu talagalay qaybtan ama jaalanjigan inuu ku xayeysiisto shirkadiisa soo saartay jokoletka wuxuuna ninkaan ku dhahaa isku diyaari xalaqada ama jaalanjiga xigo intaana loo gudbinna ninkaana wuxuu miser biis ku dhahaa waxaasisaa wanakaahara micnahajaalanjigadhan waa kaaga haraa laakiin misterbiis wuxuu dhahaa ma anigaa shan boqol kusiina waa ciyaarahe soo bax jaalanjiga kale ogudub daawadeyga jaalanjigan xigana ma aha mid debyarshidaayo oo ninkan waxaa la keenaa meeshaan a ujeediyen markuu ninkaan arka godkan qabriga u eeg camal ahna wuxuu dareemayaa in meeshaan lagu aasi rabo waxaana lagu dhahaa waa inaa labaatan iyo afar saac a godkan ku aasnaataa haddii aa hal mar kasoo baxdana jaalanjiga dhan waa ku dhacday ogowna daawud ninkaan waxaa loo raacinaa in loo sheegi doonin wax waqti ah uuna labaataniyo afar saac kadib uu kasoo bxo ms haddii kasuka oo kasoo baxana jaalanjiga uu ku dhacaayo isla markan ninkaan godka waa la gelinaa oo waxaa lagu bilaabaa in la aaso markii la dhammeeya ahsitaankana waxaa lagu dhahaa markay kula noqota in labaatan iyo afar saac aa dhammaysay ama aa ku jirtay godka isku day inaa gambaleelkaas aa dhaydhaysayso si aan godka usoo qodno aan bannaanka kuugu soo saarno asagana wuxuu dhahaa waa yahay oo wuxuu degaa qorsho uu wakhtiga ku lumin karo ninkaanna wuxuu bilaabaa inuu wakhti badan lumiyo oguna daawda ninkan waa laga taxadiray caafimaadkiisa oo waxaa loo xiray saacaddan si caafimaadkiisa si joogtaa loola socdo wakhti badan oo ninkaan hurdaayana wuxuu soo kaca ayadoo sideed saac baxday laakiin ninkan wuxuu u maleeyaa daawadeyga in laba iyo toban saac uu hurdaayo uwu siran yahay cabbaar oo ninkan godka ku jiray uuna mar hurdaaya marna uu soo jeedo wuu caajisaa ninkan wuxuuna bilaabaa inuu isla hadlo wakhtigan ila fiira daawadeyga siduu usocdo oo ninkan waxba kama oga sababtoo ah saacadd u xiran keliya waa mid caafimaad oo wakhti kama arkaayo maser biisna daawadeyga wuxuu dul taagan yahay ninka meesha ku jiro oo wuu u sheekeenaa laakiin ninkana wuxuu ku fooday hooyaa xariga amaa taabtaa camal iyo waxyaabo kaleetolakin dawdga kiowda ma aheen oo ninkaan wuu ka dhabeynaa wuxuuna xoog u taabanaa xariga gambaleelka taasoo ka dhigan ha layga baaxsho godka isla markaina qodisaa lagu bilaabaa godka uu ninka ku jiray weliba asagoonan ogeyn saacadaha iyo wakhtiga uu ku jiray meesha markii bannaanka loo soo saarayna daawadeyga waxaa lala wadaagaa saacaddii uu meesha ku jiray ogow daawadeyga ninkan wuxuu meesha ku jiray in ka badan soddon iyo lix saac taasoo ka dhigan in ninkan uu ka gudbay jaalanjig uguuna dabaaldegaa ninkaan weliba asagoo aad iyo aad u faraxsan haddana waxaa lalahaa isku diyaaray jaalanjiga u dambeeya aa ku noqon karto guuleystaha saxda e guud ahaan jaalanjigajaalanjigu dambeyna daawadoeyga master bius wuxuu ka dhigay isla kii uu ninkan ku dhacay jaalanjiga hore taasoo tartamaha laga rabay in busgudkan aau jeediin uu ka dhex saara shaibka ku dhex jiro ayadoona weliba hal meel uusan ka jibin shaybka ama qaabka ninkanna jaalanjiga marka koowaad oo arkuwunaxaa wuxuuna dhahaa master biis oo maxaa igu soo celisay camal laakiin master bis isla markii ninkan wuxuu usoo bandhigaa in saddex boqol oo kun oo dollar uu hadda qaato uuna ka tago haddii kaleetana uu jaalanjigan uu aad ku nicab yahay uu gudogalo kadibna uu qaato todoba boqoo kun o ninkaana daawadeyga cabbaar uu fakaraaya uuna labalabahayay wuxuu ugu dambeynti go-aansanaa in jaalanjigiisa uu sii wato wuxuu isla markii master biis isnadhahaa wakhtigan kuu qaban doonaa ee isku dayay inay afarti shaybba ah busgudka kasoo dhex saarto intuusan wakhtiga kugu dhicin haddii wakhtiga uu kaa dhammaadana ugow waxbay uguma lihid islamarkiina waa loo bilaabaa daawadahayga saa u jeedina ninkaan isla markiigu wuxuu bilaabay in sheybka koobaad uu kasoo dhex saara busgudka uuna kasoo saara daawadeyga oo wakhti badan ku qaadan mayso markuu iskaanka saaray shaybkana waa la gudbinaa oo waxaa loo gudbiyey shaybka labaad daawadeyga ogow sheibkan labaad waa tare angal ninka tartamahana wuu farsameysanaa oo wuxuu qooyaa busgudka kadibna wuxuu isku dayaa inuu kasoo saaray sheibka ku dhex jiro nasiib wanaag mar kale daawadeyga ninkan wuu toosiyey sheibka labaad oo waxaa loo gudbiyay kan saddexaad oo asagana laga raba inuu kasoo bixiya xidigta busgudkanna sida kuwii hore camalu sameynaa oo wuu qooynaa si xidigta uu uga soo dhex saaro daawadeyga ogow mitkan xoogaa wuu ku rafaadaa nasiib darasa daawadeyga ninkan waxaa si kadis ugu jabaa busgudka oo waxaa hal bacaad lagu lisa noqday dadaalkiisa uo maanta dhan soo bixinayaminaadaayga jalajiga waa ku dhacyey mster bisno ninkaanu aada ugu tacsiyeena oo wuxuu dhahaa waa ka xumahay camal halka ninkaanna uu fakaraayo marka u dambeysana daawadeyga ninkaan meeshaa laga tuuraa oo wuxuu noqday guul daraysta aad iyo aad u nasiib xun ugu dambeyn daawadeyga jaalanjiga amaanta kula wadaaga waxaa ku qiimaysaa tobankiiba inteysii laheyd dhanka kalena daawadeyga waxaa laga yaabaa inay jiraan asxaab aanan daawanin muuqaalka hore ee ninkan uu jaalanjiga ku dhacaayo waa kanaa muuqaalkaas asagana oo meeldheerkaa ma jiro micnaha anigaa hadda kula wadaagayo daawada ee daawasho wanaagsanusaasa bsa ninkan awjediin wuxuu la geli doonaa toban jaalanje oo kala duwan halka jaalanje oo ninkan ku guuleystaana wuxuu heli doonaa boqol kun oo dolar taasoo ka dhigan haddii ninkan tobanka jaalanjiba uu ku guuleysta inuu heli doono lacag hel milyan oo dolara laakiin ogowo daawadeyga ninkaan lacagtiisa wuu ku qamaari doonaa micnaha haddii jaalanjiga koobaad uu ku guuleysta midka labaadna uu ku guuleysto uu kan saddexaad ku dhaco wuxuu weyn doonaa ninkan lacagta hore oo ku guuleysta isagoo faramaranoona meesha ka tegi doonaa mar walbana dooqaa lasii doonaa oo waxaa la dhahaa madheelee miso intaa ku ekeyne jaalanjiga kobaad daawadeyga ninkaan waxaa laga rabaa in abadiyintaysan irmin birahaan <muchas> meesha la rabe inuu ka baxana waa dulalka korkiisa master bisan wuxuu dhahaa diyaar mataa haahw dhahaa waana la fasaxaa kadib ninkan wuxuu isku dayaa inuu si degdega meesha ugu bah wuxuuna jebina kursi meesha ugu dhex jiray isagoo weliba ku furaaya qaybta sare ee biraha nasiib wanaagsan ninkan waxaa u suurtagelaya inuu si degdeg ugu soo baxo meesha la dhahay kasoo bax kadib daawadeyga lacagtiisa boqolka kunafarta laga saaraa waxaana la dhahaa mu uu gudbay jaalanjiga labaad haahawna dhahaa jaalanjigan labaad haddii uu ku guuleystana lacagtiisa waxay u noqona laba boqol kun oo dolar laakiin hadii uu ku dhaco lacagtiisa horey miaan kadib master bis nikan wuxuu ku dhahaa xagka tag ee waxaa soo rexdaa badhankaas guduudka nikanna uu baxaa markuu badhanka guduudka taabtana isla markii meesha dhan waxay wada noqee wada layser master bisna nikan wuxuu u sheegaa in la rabo inuu soo laabto laakiin meel kamid haddii lazarka uu ka taabtay in albaabkan uu dhiqsi xirmi doono isla markaana nikan wuxuu isku dayaa inuu kasoo gudbo layzarka weliba asagoo aad u taxadaraayo xoogaha uu soo socda nikanna meeshaanuu soo gaaraa kadibna master biso wuxuu ku dhahaa haddii aan taabto lasarka albaabka meeqa sakanuu ku xirmaa waxaana la dhahaa hal sakan gudihiisa oo albaabka ku xirmaaikan n kujaray mstr bis wuxuu ku dhahaa iga sika kadibna wuxuu hal mar usoo fakanaa dhanka albaabka nasiib wanaagsan ninkaan waxaa u suurtagelaya inuu soo gudbo waana loo hambaliyeenaa lacagtiisana fartaa laga saaraa sida caadigeedna ninkaan waxaa la dhahamuu gudbay jaalanjigi sadexaad haahuna dhahaa daawadeyga jaalanjiga sadexaad waa meeshaan ninkaanna waxaa laga rabaa inuu iska badbaadiya dhagaxan weynka oo halkan ku jiro wuxuuna dhagaxan soo fakan doonaa markuu lacagta ka qaado meesheeda ogowna ninkaan waxaa la rabaa inuu soo galo meeshaan awjeediin oo duleelka isla markaina ninkaan lacagta wuusoo dafaa wuuna soo fakaa welibaisagoo arhay dhagaxana wuu ka badbaada nasiib wanaag oo meeshaanu ka soo galaa asagoo yaaban oo neeftuurahaan waxaa lagu dhahaa jaalanjiga afraad mau gudbe haahauna dhahaa ninkaan oo manaxaanka u jaran ugu daawadeyga dhagaxaan aadka weyn ma aha mid rasmiya laakiin ninkaan waa laga qarshay marku jaalanjiga galaayay jaalanjiga afraad daawadeyga ninkaan waxaa la dhex gelina banoonigan weynka kadibna waxaa lagu soo dhaweyahaa meeshaan awjeediin oo ah meel sida geymka caadiga loo sameeyey ninkaanna kaliya shan daqiiqo heystaa si uu meeshaan uga baxo korna ua soo wareego ugu dambeynna meeshaan uu uga soo galo islamarkaaa wuuu bilaaba inuu soo dhaqaaqa si uu ula tartamo wakhtiga loo qabtay saa u jeedi daawadihiga meel walbo ninkan ku istaago waa meel aad u nuxnuxsahes oo waa sida gim camal wuxuuna ninkaan isku dayaa inuu qayb walba sida ugu macquulsan uga gudbo weliba asagoo aad u taxadaraayo markuu soo gaaray qaybta u dambeysana master biis wuxuu islahay qaybtan waa qaybta uga adag laakiin ninkan wuxuu ka dhigay keliya toban sakan inuu kasoo gudbo wixii oo dhanna kale tuuru ka dhigay sida caadigeedna lacagtiisa afarta laga saaraan waxaana la weydiinaa muugudbay qaybta xegta haahuna dhaha ninkaanna waxaa laga rabaa inuu iskasoo furo afartan albaab oo biyaha hoostooda kadibna uu joojiyey lacagtiisa oo dabkan kusii socto ogowna lacagtan waxay dabka ku tegi doontaa saddex daqiiqo mister bisn markuu ninkaan fasaxay wuu soo dabaalanaa wuxuuna imaanaa albaabka koobaad isagoo furis ku bilaabay dadaal badan iyo juhdi dheer kadibna ninkan waxaa u suurta gelaya inuu furo albaabka koowaad kadibna wuu neefsaa wuxuuna u gudbaa albaabka labaad furistiisa daawadoyiga lacagtana waa tanaa waxayna usii soctaa dhanka iyo debka albaabka labaadna nasiib wanaag wuu fura weliba si dhaqsie وحون وجود بقى الباب سدحات الباب كان سدحات وحير وكل رفاض لكن وحاس ورتجل الدال بدن كدي بقى إنه وفرة كدي من أون نفسه ضاع إسلام كان وحول دقائق ميت كأفراد أولي أو وحوس كدي على سجن إنه وفرة وانا ميت كودن بيا الباب كان لعكت أنا لفير الداودي قدب كأدي وسي دواه سا نك أنت تمهنا نسي بناق وحاس ورتجل إنه وفرة الباب كأفراد كدي من مركو بيا كصابه وصار رينا وحون استاجينا لعكت يسوق الدب كان كسي سعتي سداسون نك أنا وجود بيجالن جيجي شناد وحان لها موجود بيكن لحد ها هو نرها سدا عادي wala ninkaan waa nin aad u madax adag anigana waa igiil adag yahay jaalanjigan laxaad daawadeyga waa midka ugfudud oo mister biis ninkaan la galay keliyana ninkaan waxaa l dhahaa waxaa kala doorataa labadan shukulaato oo miiskan saaran ogowna mid ka mida waxaa leh mister bis shirkadiisa halka mida kaleetana ee leedahay shirkad kaleeto kadibna ninkaan si deg deg wuxuu ku dooranaa shukulaatada mister bis iyo halka mida kalena uu qashan qobka ku tuuraayo sidaasoona ninkaan ku helaa boqolka kunoo doolar ee jaalanjiga lixaad taasoo ka dhigan daawadeyga inuu hadda haysta lix boqol kun oo doolar waxaana la weydiina ma u gudbaya jaalanjiga todobaada dhahaa jaalanjiga toddobaad intaan <mimitation> loo gudbina ninkaan indhaha laga xiraa waxaana la geynaa goobtan weynta a ujeediin kadibna master biis wuxuu dhahaa kor noo qaada waxaana lageynaa meel dhulka u jirta labo boqoloo fiid ninkaanna markai indhaha laga furo xoogaa cabsiyoo dareemaa oo wuxuu arkay inuu meel sara saaran yahay daawadeyga ninkaan kaliya waxaa laga rabaa inuu soo dhex maro qaybtan aad ku dhuuban uuna imaado angalkan kaleeto si uu u helo todoba boqoloo kun oo doolar laakiin ogow haddii uu meeshaan ka dhaco lacagta dhan waa weyn doonaa wuxuuna bilaabaa inuu soo dhaqaaqo weliba asagoo aad u taxadaraayodaalbaaa دير كدب نني كان وحا تقلينا قد بقاي تو قد بلده هاي وون الدبال دقا مستر بيس نني كان وحا بليانا كدب نوحي أشيغا إنو وحورا هاستو تضاو بغل أو أو دولار لكن وحا انا عينا تضاو بغل مكوكا ماريا أو مو قد بي جالان جيغي سديداد نيكان قادن كان ناسي عبسي لاان وحو رها وو قد با جالان جيغي سديداد هدف كيس أقوين نني كان نوا إنو هال مليان أو لكن وا أرك دوننا إنو uedgam oo ahayd hanicom taasoo afartan buskudaaw jeediin laga dhex saaraayay sheyeyaasha ku dhex jira sida wareega tari-angalka iyo dalada kadibna ninkaan haaw dhaha waxaana loo dhiibaa buskudka koowaad oo ah midkan daawadeyga ogow mar walba uu buskud ka saara shayga kudhex jiro wuxuu saari doonaa iskaanarkan oo ah mid hubihaayo iskaanka haddii uu hubiyana albaabkana uo furmi doono si uu ugudbo shayga kaleeto ninkaanna isla marka wuxuu iskudayaa inuu busgudka ka saara shayga kudhex jiro weliba asagoo aada ugu taxadiraya inuu buskudka ka jabo ninkaanna ogow wax wakhti looma qaban oo waxaa la dhahay wakhtigaada qaadodaaaaa كد من نكا وحور دم يقيب تكو مركو إسكان كسارنا نسيبنا جو حافر مي الباب كا مركو سو جد بنا هذانا وحلو دي بابسك تكلات أول ربعين وترين أنقل كوكو جر كسارة أسكنا وقت بضم كقادم سل مركو كجد بقى إسكان كان وقبلة مركان وحلو دي بابسك تكسد حد أول ربع أسكنا إن لقى سارة حدك تكو ده جرتوا أسكنا داودي كسيف ودو كجد بقى حدك تسد ده أوكان إسكان كانوا وقبلة قيب تقدم بس وهم ده هذا لو سو جد بنا كان وحلو جربا إنه بسك تكسارة دلدة كو ده لكن داودي كمركان وقت يلا قبتوا أه طبعا دقيقة

ugu daawada master bis wuxuu tartamahaan siiyey laba boqoloo kun oo doolar si uu tartamaha niyada ugu dhiso ugu dambayn daawadayga jaalanjiga maanta aan kula wadaaga waxaa ku qiimaysa tobankiiba inteysii laheyd waxaan kaloo rabaa daawada inaa ogaado booska ninkan haddii aa ku jur lahayd jaalanjigay ku ekay lahayd anig ahaan waxaan ku ekay lahay shan boqoloo kun oo doolar muuqaalkana sida caadiga noo ahayd inaa sheergaraysiin waa muhiim si uu asxaab kale u gaaro daawadayga sharafta leh waa ku mahadsantaha wakhtigaada qaaliga low lig nabadglyo